waa shirkii saddex bilood la ahaa ee maxay ahaytay isku dubridka arrimaha deegaanka iyo maamulkooda. Waana waxaan filayaa kii ugu dambeeyay 2021-ka. Shirar badan horena soo wada qabanay. Runtiina dhammaan intiina halka joogtaa waxaa tihiin saaxiibada ugu dhow ee wasaaradda ee dhinaca ka shaqeynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada imika nagu soo kordhay runtii. Marka horeba wasaaraddu si dadban bay uga shaqeyn jirtay, waxba jirtay, laakiin waxa mandate toosan ay noqotay. Shirkeenan kolley maanta afar qodob baynu kaga hadli doonaa hadduu ala yidhaahdo iyo wixii kale soo baxa. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa in guulihii aanu ka gaadhnay arrimaha deegaanka ee 2021-ka iyo muxuu ahaayey qorshaha 2022-ka waynu isla gorfayn doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa maxay ahaytay National Development Plan 3-ga iyo qorshaha qaranka ee horumarinta ee saddexaad, isagana inaan insha allahu isaga weydiino halkan. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa qiimeynta khataraha ka yimaada maxay ahaytay deegaanka iyo arrimaha bulshada oo runtii ah qodob aad iyo aad muhiim u ah, mashruucan guudna qayb weyn ka ah. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa kor u qaadista iyo shirarka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo waxaweyn inteenan iyo in kaloo inaga maqaniba aynu u baahnay inaynu xoojino. Intaa marka laga yimaado runtii dhammaantiin waad ogtihiin in arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada inu maxay tahay dunida oo dhan in arrin xasaasiya yahay, arrin imika loo soo wada jeedana uu yahay. Marka ama shirkan ahaato ama shirar kale ahaatee, dhammaantiin waxaan igu boorinayaa inaynu aada aad iyo aad nagala shaqaysaan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka oo runtii aad ogtihiin in arrimaha duurjoogta halka dalku maray iyo cunsida naga saaran daxaalafka dalkeenni ka socda, in runtii shir kastoo la isugu yimaado oo aynu deegaanka kaga hadlayno waxaan ku celcelinaa arrinta dhuxusha. Dhuxushu nambar 1 waxay ka tahay dhabarjabka qarankan haysta ee xagga xaalufka deegaanka. Waxaynu ku celcelinaa geed 300 ama 400 sano baxay oo jiray in 15 minut gudahood lagu gubayo. Marka waa garan karaysaan muddada, xataa haddii aynu maxay ka hawlgalo inaanu dib u beerno, dee muddada ay qaadanayso waa garan karaysaan. Waa arrin aad iyo aad culayskeed oo qof kastana gurigiisa ugu imanayso haddana wax laga qabanin. Isbeddelka cimiladana waa ogtihiin iyadana, inkastoo alxamdulillah aynu nahay dalalka marka dhinac laga eego aan warshado badan balahayn oo xagga pollution-ka aynu ka wanaagsan nahay, laakiin waxa weeye dalalka horumaray dhibaatadooda kulli soo gaaraysa. Marka shirkan waqti badan baynu ku qaadan doonaa, waxaana rajeynayaa in maxay tahay wax fiican ka soo baxaan dhammaantiinna. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina, waana mahadsantihiin. Sidii loo ilaalin lahaa loona maamuli lahaa arrimaha deegaanka? Marka waxa mashruuc baanu ka mid yihiin facti wasaaradda iska kaashadaan hay-adda UNDP oo kor loogu qaadayo awoodda daneeyayaasha deegaanka, oo ugu horeyso wasaaradaha la xidha khayraadka dabiiciga ah sida biyaha, macdanta, deegaanka, beeraha, waxaasoo dhan wasaaradahaasoo dhan buu ayuu quseeyaa. Kulli sidaad fahamsantihiin, arrimaha deegaanku waa arrimo aan wasaarad qura ku koobnayn laakiin meelo badan gala. Oo matalan, haddii beer, haddii wado la sameynayo, haddii ma garanaysaa deegaanka bay saameynaysaa, haddii dekad la dhisayo, haddii ma garanaysaa ceelal la qodayo. Marka waxaasoo dhan in arrimaha deegaanka marka mashaariicda la fulinayo la qiimeeyo saameynta ay ku leeyihiin deegaanka, iyo in arrimaha deegaanka lagu daro qorshaha guud oo reer ku jira iyo qorshayaasha wasaaradaha kale iyo siyaasadaha ay sameynayaan iyo boqolasiya sameynaya. Marka coordination meetingkan ama kulankan isku dubridka arrimaha deegaanku wuxuu dhacaa saddex biloodle, waxaana kasoo qayb gala muxuu ahaa daneeyayaasha arrimaha deegaanka ee khuseysa ee ka shaqeeya. Marka waxaana la isku weydaarsadaa hay-ad waliba waxay qabatay, ama hay-ad dowladda ahaato ama hay-adan kale maxalliga ahaato ama hay-adan kuwa caalamiga ah, waxay qabteen in qorshe guud la sameyso, in macluumaadka la isku weydaarsado. Marka kulli agaasimaha shirkan iyo waxa laga hadlayay maanta ka hadli doona, maadaama sanadku gebagabo yahay, shirkan waxaan u qabanay in dib u eegis lagu sameeyo muxuu ahaa guud ahaan barnaamijyadii socday iyo qorshayaasha aan doonayna samaysano. Marka dhammaan way mahadsan yihiin danayaashu.